kulanti habboon oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixin dalka iyo dibadda ee naga soo gaadhay qodobada kala duwan ee warkeega caawad ku maqli doontaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb galaya shir madaxda 29aad ee midowga afrika ee ka furmaya xarunta addis ababa ee dalka ethiopia madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa ku sugan waddanka mali halkaas oo uu kaga qayb galayo shirka ammaanka qodobadaas iyo qaar ka mid ah hadalka socodkii warkeega caawa la socod wanaagsan mas'uul raxmaan raxiim magaalada addis ababa ee xarunta dalka federaalka ee ethiopia waxaa maanta ka furmay shirkii caadiga ahaa ee madaxda midowga afrika ee cadadkiisii 29aad shirkani caadiga ee madaxda iyo dowladaha midowga afrika ayaa waxaa uu ka mid ka yahay shirarka midowga afrika waana shirka labaad ee ururka uu yeesho oo sanad walba marka laga yimaado shirka guud ee madaxweynayaasha ee sanad walba la qabto shirkani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya tiro oo madaxda qaaradan ee afrika oo shalay gaaro magaalada addis ababa dalka federaalka ethiopia waxaana ka mid a madaxweynayaashaasi dalalka afrika qaaradan ee afrika madaxwe jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geli qodobada diyoodda lagu saarayo waxaa kamid a horumarinta qaaradda afrika gaar ahaan ta ku saabsan mustaqbalka dhallinyarada qaaradda afrika kaasu ah mid kamida awliyada koowaad ay siiso ururkaasi midowga afrika waxaa sidoo kale hogaamiyaashu ay isla soo qaadeen kulankaasi la dagaalanka saboolnimada iyo camalaanta iyo dib u dhaqaajinta tababarada waxbarasho ee qaaradan afrika iyadoo ay qeyb ka yihiin baahida xirfadeed ee loo qabo suuqa shaqo ee afrika fadhigaasi waxaa sidoo kale ay kusoo qaadeen qiimeynta iyo meelmarinta barnaamijka midowga afrika ee ajandaha ugu jira sanadka 2016 waxaana ajandahaasi uu xambaarsan yahay dhammaan isbedelada horumarineed ee dalalka afrika si meelkulaata ay u gaaraan horumarka waara midowga afrika madaxweynayaasha mudane ismaaciil margeli waxa intuu shirkaasi kusugan intuu dalkaasi ku sugan yadeedhahay waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia helen maran desalem waxa uu sidoo kale uu wadahadal uga yeelin doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradan ee afrika iyagoo ka qayb qaatay shirkaasi shirkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku weliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf isla wararka dalka wasiirka tamarta qaalbisana khayraadka dabiiciga yunis cali geedi ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay waftiyo ka socda dalka kuweyt oo booqasho howleed ku jooga jamhuuriyadda jabuuti labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen xiriirkii iskaashiga u dhexeeya labadal kulankaasi inti maalintii kulankaasi lagu guda jiray waxay sidoo kale ay ka wada xaajoodeen dhowr arrimood oo dan u ah labadal gaar ahaan qorshaha ku saabsan hirgelinta mashruuca labaad ee isku xirka khadka korontada jabuuti iyo dalka ethiopia gaar ahaan samara iyo jaban cas ee dalka jamhuuriyadda jabuuti kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda tamarta iyo agaasimaha guud ee shirkadda korontada jabuuti jaamac cali geli hogaamiyaha shirkadda dalka idoqa kaqbiqka cawaale ee idle waxaa sidoo kale u joogay kulankaasi qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta aqoonkarasi ku saabsan nidaamyada meelmarinta ee igad ee kudhaqaaqida aan idhaahde xorta ee kudhaqaaqida dhaqdhaqaaqyada xorta ah ee dadka ayaa saaka ka furmay hotelka kambeski waxaana u joogay aqoonkarasigaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadamada xubinta ka ah ururka igad kuwaasi oo ka howlgala waxyada dawliga ah ee kale ah sida la socodka xaaladaha socdaalada arrimaha ee la xidhiidha xeerasha iyo sharciyada iyo weliba laamaha iskaashiga caalamiga waxaa sidoo kale u joogay udanjiraha midooda yurub ee jabuuti adam clash ujeedada fadhiga labaad ayaa labada maalmood soconaya ee aqoonkaroosigaasi ayaa ah sidii loo meelmarin lahaa nidaamyada ay meelmariso ururka igad ee u sahlaya aadaamaha dhaqdhaqaaqyada xorta ah ee socdaalada iyo gaadhsiinta ku dhaqanka mashruucani ee igad wado dhammaan wadamada ee ka tirsan ama xubinta ka ah ururkaasi igad dhammaadkii fadhigaasi aqoonkororsiga ah ayaa laga sugayaa in loo helo jawaabo su-aalahaasi kala duwan ee ku saabsan dhinacyada sida dhibaatooyinka la soo dirsa xiliyada dhaqdhaqaaqyada xorta ah ee dadka kasoo jeeda wadamada xubinta ka ah ururka igad sidoo kale in horey loo dhigo mashruucaasi si ay ugu dhaqmaan wadamada kale ee igad iyagu ka tirsan imtixaanada baaga ee guud ee sanadkan ee luqada faransiiska iyo carabiga ayaa natiijadooda lagu dhawaaqay maalintii shalay sanadkani imtixaanadaasi ayaa waxaa u fadhiistay 804 arday dhinacyada qaybaha afka faransiiska oo u kala
وكوكالا مريبو سغال حرمو دوكسي هالكا قيتا باك بروغا اي وفريستان ترى اردي جاريسا سغال بقولي تطبيو تمني اي اقدمين باقا عربيغا وردن افر بقولي سديتي سديديا فرطن ارديا سريه لو يقان اس اي وحكو قولي ستي باقا سند كني لح بقول اي افر يطمن ارديا ووريق كوبات كسوا بحي ايو شن بقول يكوب يو سيديتن أرضية أو كسوة بحدي وريقة لباد سيري السيجي وحاكو قوليستي انتحان كباقة يسنة كني أفر بقول يو تمن أرضية أو كسوة بحدي وريقة كوباد حالك وريقة لباد أي هلين كن أفر يو تمن أرضية سيري اي اس ايا وحاكو قوليستي انتحان كاسي لح بقول يو لبي يو لحدن أرضية أو وريقة كوباد كسوة بحدي حالك وريقة لباد أي هين سيديت بقول يو سيديت يو كنتن أرضية وحانا هلي سيري ال ugu dambeyn 107 arday ah oo kamid ah ay ku qaar oo arday kamid ah ay ku guuleysteen darajada monson trebiag loo yaqaan iyo 18 kalena darajada piaga ay heleen iyo 830 ay iyaguna heleen darajada acbian halka wareega labaad ee siriga si ال ay ku soo baxeen 206 arday ah caaw ayaa lagu dhawaaqayna natiijada imtixaanka baaga ee siri l كدين قلكي مجاله بيرلاي دلك جرمل كاو دنجرها جيبوتي دلك جرمل كاو فديا آدم محمد دليتا وفوق من قابيل مناسبة بلارن اللوغو تلقى لماموسكا فروسكا فرتنجورها علنكا مجاله كولونا دلك جرمل كايا وحاي سودوك اللوغو قبطة حوسكا سي أفتن جورها جالية دارد جيبوتي دل حشياشة كسوغن جرمل كايا سهر سراع كاسوغو صوبان دي حوس وعن ونكسن كدين قلكي آن حردين دلك قابل نسمت بقول دضبي يا دضبات إن كيس سفير كجيبوتي برلا آدم محمد دليتا يو هوين دي سايا الكعب تاسي سي كل يلا بوسو دوي دمان شخصيات كيس سرسرة حفل داسي كسو قب قات حفل داسي وحلو توم عيارة يدا يدقن كوا حصل ذلك سلقة قادة ميزي قاستان تا على كا مناسبة داسي ما حفل داسي وحاول جو قارك مفنانين تدل كاسيد عبدي نور علاله وح سفير كومر هكاسي كهلي وح وحس وعن ونكس نور جيد دمان جمهوري دارج بوتي قران مدحونها جمهوري دمر ودكوبات دلك الله نحرسته وحان سوغالي جريدا كوتيميد أحمد ميكي إبراهيم أو ساكا كوغريو ديت ولدا عديلو كدي مركي ومددر ولتا علي حنين مرحومكو وحا وعقال كميد دقنا دا ويني وحان وغريو دي سودا دي سوتا هاي سيدي تنجير مرحومكو عقال أحمد ميكي إبراهيم ايا وحا وفكا كتري عرور بضن ايو قار كلا واي سيدرين اغاسين كا ارتدي يدامان شقالا ارتدي تحسي تيران يلا يودرا يدامان الكا قرابة وكبحي إنا لله وإنا إليه راجعون إسلاة تعسي وحامات سمح دل مبسو قادي جريدة كتم دا علي قومان عبسي وكما قاعد دايرا علي حدق وخميستي كوغيريو دي مجالة دا دير دا باية دالك يتوبيا مرحومكو وحا وكمتكا أباب الياشي شركة دا جاتكا إسوجيك وحانو إفكا وكغتسي يصدح عرورا يقار كلا سيدا لين وحانو أدير ووها حلبان محمد يوسف وقومان وحانو أبو قبر نحرس جنك ورابي السمر إيمان وكسي يهلك قرابة دي وكبح إنا لله وإنا إليه راجعون qodobka warka ugu daar kuroon ee caalamka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku sugnaa wadanka Mali halkaas oo uu ka qayb galay shirka amaanka oo uu la leeyahay madaxda oo la lahaa madaxda Afrika ee dalalka Mali, Mauritania, Niger, Burkina Faso, Chad iyo Eritrea in ay ka soo baxaan in ay sameeyaan ciidamo xoogan oo 5,000 oo ka kooban oo ay reer galbeedka taageerayaan si ay ula dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta gobolka Sahel. Faransiiska ayaa waxaa u jooga dhowr kun oo ciidamo ah dalka Mali tan iyo markii uu faragelin ku sameeyay 4 sano ka hor si uu uga saaro xoogaga xidhiirka la leh ururka Al-Qaacida ee qoyiga dalkaasi, balse joogitaanka ciidamadaasi iyo 10,000 ah iyo ciidamo kale oo iyaguna nabad ilaalin ah oo qaramada midoobay ka socda ayaa ku sugan dalkaasi si ay uga shaqeeyaan ammaanka oo qaybo badan oo Mali ka mid ah ay dagaalo ka socdaan.
qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkayga caalamka daawadayaal inta aan ku kulmi doono war noocan oo kale waxaan idin ku dhaafaynaa nabadgelyo.